anigii oo dhan ninkii fantastiga ninkii fanaaniga ninkii qosolka ahaa waa iska waay goortaa meesha tagay soo dhaweyntay gabdha yaryar oo qurux badan maasha allah soo labistay wiilal dhalinyaro wariyaasha dacwanka magacaas ninkaa ku aragtaan isagoo igu yeeray comment igaga bixinaya ku goobta salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu soo dhawaada daawadayaal allah idin sharfo marka hore haduu muuqaalkan idin soo gaaro waxaan si xushmada ku dheehanta idinka codsanayaa inaad laygta noo saartaan sidoo kale muuqaalkan aad sheergaraysaan commentiguna aad soo dhiibataan waa aragtidiina bogga haddaad ku qustay follow youtube-ka qardha media subscribe mar kale soo dhawaal waxaan caawa u fadhiyaa halkan inaan idinkala hadlo barnaamij aan ka fadhiisan waayo la socon waayo ciid iyo caroriyo igu beeday war dadkaniyo aan khaatiyaan ka taaganahay dadka komantiyada xunxun oo foosha xun ii soo qora weliba se idinku sheegnaa komantiyo qaab daran magac ayaanan raali ka ahayn dadka igu yeeraan weliba dadka cadowga ah oo xaasidiinta ah weliba dadka xaasidiinta ah oo cadowga ah waa dadka reer qardhoodka ah war yaa ilaah yaqaan waddaa maraysaa luuq baa ka baxaysaa xaflad baa joogtaa magaca igu yartaan baan astaka ka ah anu magacaas waa ogtihiin inaan ku dhawaaqo akriyo maaha hadda kan wuxuu qorayaa sug hadda kan wuxuu qoraya bal fiiri aniga magaca a igu yeeraysaan igu dheesaan raalli kama ihi saa ogtihiin qofku wuxuusan raalli ka hayn in loogu waco dee dhanto diintu ma qabto dee waa ogtihiin diinta waa barateen magacaas meel baa soo gelaysaa magacii hebelow magacaygiio dhan waa la tuuray maxamuud fantastic magacaygii aniga laygu wanqalay hooyadii aabahii kharar kaga baxay waaba tuudheenba marka magaca raalli kama ah maalinlood waxaan ka qayb galay soo dhaweynta walaashan ruun guddoomiye ku-xigeenka dalladda dhalinyarta puntland ee bayaan anigiiyo dhan ninkii fantastiga ninkii fanaaniga ninkii qosolka ahaa waa iska waay goortaa meesha tagay soo dhaweyntay gabdha yaryaro qurux badan maasha allah soo labistay wiilal dhalinyara marka magacii ugu yeeran anigiio dhan waa isku xusood isku yaxyax shaqadii waa qabsan waay meel cilaa baan ka tagay taleefon baan saas ku mashquuli magacaas bay igu yeerayaan magaca idinku waa ogtihiin komantiyada soo akhrista qardha media magaca ay ugu yartaan reeqardhood dadka u badan weliba reeqardhood cadow sanidina social media ma inaan ka baxaa rabtaan social media waxaan usoo galay farxad fantastic arrimo jaalanjiyo reactionno wax kusoo gudbi arrimaha ka soo hadal as youtube kaba jir hadda waa inaad kacsinaysaan hadda studiyan kala kacsano aan samaystay ma rafacaa kaamerooyinka ma gadaa boorka ma jexjexaa kursiga kan dinba u gadaa youtube-ka hadda maalmahan miyay aragteen moral dilac waxaan u maqnaa sababta idinka aad leedihiin komantiyada xunxun ay soo qortaan wallahi bilaal aad baan u ooyayaa baan ku yidhi hadda si waxaan idinla hadlaya caawo siriyaasa idinla hasaay idinla hadlay soo dhaweynta ruun baan aaday hadamada magacyada magaeefanta magacaas igu yeerayaan magaca daan nama dhigi karo hadda komantiyada a ku soo qortaan waa ogtihiin anigii meel baa saa isusooday saas iska istaag taleefon baa saa isugu mashquuliyey fantastigii iyo farxaddii iyo ma jidho gabdho qurux badan oo labisan weliba gabdhaha magaca aad igu waca iyo dhalinyarta reer qardhoodka garoon halkaasna hadda ciyaar ka soo tabiyey habeenkii anoo saa meesha u maraaya baa boqol meel taaga hebelow magaca igu yeeray war magacaygo daaqada ka saarteen magaca raalli kama ahi kama igu yeertaan fadlan iga daay weliba dadka reer qardhoodka reer qardhood hore waxa u maqla jira reer qardhood waa cadoweyn waa xaasidiin horumar ma ogola lugaha la isku dhigaa dadka ugu badan wax magaca igu yeera waa reer qardhood marka waxaan leeyay magaca galo waa naan dhaweyta soo dhaweynta ruun baa ka qayb galay dhalinyaro meel fadhida oo toddoba qof meelahaasa saddex baa reer garow ah afarta kale reer qardhood ahay anoo saa u fadhiya mid reer qardhood soo fadhiista magacuu igu yeera hebel haye oo magacan hadda idin sheegay ninkii wuxuu yihi oo new fantastic miyaa lagaa bedelay maxaa waa wuxuu magaca ka mudiyey waxaan ku yihi war waa iska kaftanaa dhalinyartan marka magaalooyinka laygama yeero dadka ugu badan oo kobantiga duqiya bal fiiriya idinku inaan iska hadlaya anigu moodaysaan waa reer qardho waa dhalinyarta aqoonyahanka dhalinyartaas saaxiibada iyo aqoonyahanka magaalada wariyaasha dacwanka magacaas ninkaa ku aragtaan isagoo igu yeeray comment igaga bixinaya ku goobta oo ribale u wada gala raallina kama ihi hadda matalan arin yar baan sheega haddaan gabar xagga soo fadhiistay oo barnaamijyada duubto magaca ku dhejinaysaan waa iska ogaa idinkuna waa garanaysa waay weydiisaa meeda heblo heblo maxaa u keeni wayo marka waxaan leeyahay halkan caawa usoo fadhiista oo intaa iga go-an tahay magaca ay ugu yartaa riya seeya ka yeerna Yeah.
waaba la qiroonaya magacan ay u yeeraysaan se maxaan sameeyaa marka waaye raalli kama ihiha igu soo qorin kubantiyadaas oo shuxun aad iyo aad ba umahadsantihiin waa idin salaamaya muuqaalka hadduu in soo gaaro ii sheer garay kubantigu waa aragtida halkan uga yeer rag kubantiyada igu yeera magacaas raalli kama ihiya iga daaya aad iyo aad ba idin salaamaya bogna falow isoo dhah.